agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xirgeeye oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta ugu waramay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka waramay xaaladaha ugu dambeeyay ee caabuqa saameynta baan ku haya dalalka caalamka ee COVID-19 iyadoo warbaahintuna ay wax ka weydiisay xaaladahaasi ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xirgeeye oo ka hadlay waxa uu lixdii kiis hal qof oo kamid ahi uu bogsaday iyada oo kuwa kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsiga uu noo maqan yahoon filayno wiigan gudihiisa haddii alla yidhaah inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la socono xaaladooda oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro dadkanu shaybaadh ka qaadnay waali waa intii hore iyadoo saan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaaran inaanu bilowno wiiga soo socda oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad deedna aynu hubinno sida ay wuxu jiraan iyada oo ay dadkaynu ka qaadi doono ay noqdaan dadka xumada leh ama qufaca leh ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaaran kaas oo aan ku ogaan doono balin bulshada dhexdeeda wax jiraan iyo inaanay jirin kaasna waan idinla wadaagi doonaa markuu soo baxa hadii alla yidhaah tirooyinka haddii aan ku noqdo dadka aan screen garaynay ee ka soo galay meelaha xuduudaha iyagoo la socda gaadiidka ganacsiga waa 1,237 qof oo dhammaantood ahaa dad aanay ka muuqan wax calaamada ah ama dad gooni loo reebay oo xumad qaba aanu ku jirin waxa kaloo iyadana aan idinla wadaagayaa in weli karantiinka ay noogu jiraan 15 qof waxa aan weli idin sheegayaa inay jawaab ahaan dibadda inoogu maqan yihiin 11 xaaladood jawaabahoogii ama 11 saambal oo aan filaynayneegana wiigan inoo yimaadaan waxa aan idinla wadaagayaa call centerkii dadka soo garaacay 24 saacadood ee u dambeeyey inuu yahay 17,837 qof oo ay u jawaabeen shaqaalaha diyaarka ku ah xarunta call centerka waxaa kaloo bulsho weynta la wadaagaynaa in intii koolka la furay dadka soo garaacay ay yihiin 382,790 qof taas oo ah nambar badan iyadoo aad arkaysaa nambarku inuu hoos u soo dhacayo soo garaacay sababtuna waxa weeyaan fariimihii aynu halkan marinay ee aynu dadka ka codsanay inay ka daayaan ku celcelinta iyo ciyaarta ay ka daayaan koolka waxaan leeyahay bulshadu way qaadatay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego in ay socdaan howlihii diyaargarowga iyo kahortaguba cusbitaaladii ay inoo diyaarsan yihiin gobollada coordinationkoodii uu socdo surveillance-ka waxa la yidhaahdaa ama xuuraanku uu socdo oo aan ognahay haddii kaysaska xumada leh iyo xaaladahoogaba aan la socono waxaa kale oo jira in aan doonayno sidaan horeba idinku sheegay inaanu samayno sambalis aan ka qaadayno magaalooyinka waaweyn iyada oo aan sambaliskaasi bilaabi doono wiigan soo socda maalmaha ugu horeeya haddii alla yidhaah oo aanu isleeyahay sabtidaba waan bilaabi doonaa inaanu sambal la qaadno oo aanu samballa badan qaadno aynu ku ogaan karno inay wax jiraan iyo inaanay jirin waxaan jecelahay inaan bulshada mar kale la wadaago kelmadaha fariinta ah bulshadu waa inay qaadataa inay social distance ka sameeyaan ama ay kala fogaadaan bulshadu waa inay qaadataa inay kala fogaadaan waxaynu gelaynaa bishii rabadaan alxamdulilaah ilaahay haynagu anfaco khayrkeedana hayna siiyo bishaa rabadaan inta badan maalintii dadku waa ay seexdaan oo way samxaddu way yaraataa meelo badanoo ama wax laga cunaya ama wax laga iibsanayana dadku uu ka yaraanayaa laakiin habeenkii ayaa la soo baxaa weli waxa aan dadka ku waaninaynaa oo aan ku celcelinaynaa qofkii aan shaqo weyn u soo baxayna inuu gurigiisa joogo waxaan ku celcelinaynaa inay nadaafadu joogtay noo ahaato waxaan ku celcelinaynaa in qofkii qufacaya ama hindisaya ama calaamada durilihi aanu tegin meelaha dadku ay ku badan yihiin gurigiisana iska joogo waxaan ku celinaynaa markuu qofku qufacaya inuu daboolo afkiisa iyo sankiisa waxaan bulshada la wadaagaynaa oo aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inay qaataan fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka kuwaas oo ah fariimaha rasmiga ah ee bulshada
وشيء جي حقيقة كذا هلك أي حالة دمريسو حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسان.